munaasibadan ballaadhan ee lagu xusiyey maalinta caalamiga ah ee qaaxada adduunka ayaa lagu qabtay hotel cadami ee magaalada ceerikaabo waxaana munaasibadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka sanaag maamulka cisbitaalka tiibada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada ceerikaabo ugu horreyna waxaa munaasibadaasi ka hadlay oo faahfaahinna ka bixiyey doctor abokor qaar ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalka tiibada ee magaalada ceerikaabo iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasibaddaasi maxaynu maanta halkudheg uga dhignay maxay ahayd tooyeen oo aynu diraynaa fariintaa ka hawlgal ka hortagga qaaxada si aad nafo u badbaadiso halkudheggeenna caalamka maanta loo sameeyey waa kaa oo ah invest to in tb safe life inaynu ka hawlgalno sidii aynu u cidhibtiri lahayn oo ula dagaalamayn uga hortegi lahayn tb-da si aynu nafo u badbaadino fariimihiinna koowaad horta waa taas ee maanta aynu astaynay maxaa qofka looga baahan yahay calaamaduu ku garanaya tb-da maxay tahay saddex wiig harga baa qofka ku dhici kara haddaad laba wiig saddex wiig isku aragto qof ciyo kaabii waayey xarunta kugu dhowa tb-da tag waddankeenu wuxuu leeyahay 23 santar oo cudurrada tb-da lagu daweeyo lixda gobol cusbitaalada ku yaalla degmooyinka iyo xarumaha booselsiga ilaa 23 xarumood baa ku yaalla aad iyo aad bay dowladdu ugu dadaashay inay mashruucaas aad ugu faafiso tuulooyin iyo meel kastoo la gaadhi karo la gaadhsiiyo sida laydiin sheegay waa lacag la'aan waa firi haddaad qufaca isku aragto waxaanu baa ugu diraynaa dadweynaha inay markay dareemaan intaa dawadiisii baa la hayaa baadhistiisii baa la hayaa dhakhtaradii takhasuska u ahaa baa jooga qofkaas waxaa la yidhahaa qofka kale caafimaadka qaba neeftiisu waxbay ku yeelaysaa waayo isagu waa caafimaad qabaa neeftiisu waa culusta adiguna bukaan baa too isaga waxbaad yeelaysaa labadiiniba waxbaad si yeelaysaan haddii allaba kuuro yahay wacyigelinta aan iska kaashanno institutionada dhammaantooda iska kaashadaan bahda caafimaadka qaybta tiibeyda dawata yale iyo dadta yale intaba waa ku aragnay inaynu meseejka qaadno oynu dadka xanuunsanaya aynu u geyno dawadii u bilaash tahay dhakhaatiirtii oo heegan iyo bilaash u tahay sawirkii bilaash u yahay halkaa laga helaaba adduunka waxaan ku hambalyeynayaa abokor doctorka waan la socdaa xaaladda caafimaadka qaybta tb-da waxa weeye wax badan bay ka qabteen isaga iyo howlwadanadiisa faraha badan ee kaleba annaguna waxaanu ku dadaalaynaa insha allah bal inaanu qaybaha aanu gaadhsiin karna miseejka aanu idinkala shaqaynay inaanu gudbinay miyiga iyo ciidamadaba waana mahadsantii sida adeega caafimaadka mid baadhiseed iyo mid dawaba iyo mid daryeelba ay noola shaqeeyaan bulusahan waa ka mahad celinaynaa waa xanuun ku faafaa si toosa iyo si dadban labadaba ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka sanaag doctor xasan koore iyo barasaab ku-xigeenka gobolka sanaag maxamed khaliif nuur wasaaradda caafimaadka siyaasadeedu waxa weeye inaan lagu iibin farmasiyaasha sidaa daraaddeed si looga hortago waxaa la xoojiyey in xarumaha caafimaadka loo sameeyo halkaa keliya dawada laga qaato haddii farmasiyaasha laga mamnuuco waa dembi farmasiyaasha lagu arko oo dawo tb iibinaya waa dembi anagu maamul ahaan wixii cusbitaalka tiibeyda uu gacan nooga baahdo waanu siinaynaa waanu la fududaynaynaa hadday xeryaha dowladda tahay hadday dadka damiinka tahay haddii ay wixii maamulba waanu dadaalaynaa agaasimaha cusbitaalkana waxaan leeyahay ilaahaya kaa abaalmariyo intii aad gacanta ku haysay cusbitaalka tiibeyda gobolka waxa aad u qabatay waa cabdirasaaq xaaji axmed warbaahinta qaranka soomaalilan magaalada ceerikaabo